inta marka jaaniska la haystee la nool yahay ee xaqlaheennu laabmahayaa seedaheennu jilicsan yihiin muruqeennu tabar leeyahay ilaahay in loo noqdo laga toobadkeenna dunuubtii ilaahay laysku xidho aan adduunyadan lagu kadsoomin ayaa la doonaya. xilli waxaad gaadhi doontaa tilaabadaadu aysan raacaynin, indhahaadu wax fiican aysan arkaynin, dhagahaadu ku cuslaan doonaan sida ilmo caruura kaadida lagaa qaado, saxarada lagaa qaado. waaga dambe waxaad gaadhi xilli aad intaa midna garanayn oo waxaad ka xishoon uusan jirin caruurada hadday muuqato, maxaa yeelay adduun oo dhanba waad ka rajo dhigaysa. marka ayada jaanisyadaad oo dhan ciidi bay noqonayaan. hadda intaan marka adduunka joognin, fasaxa haysanin, caafimaad qabno, ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo noqdo, ha loo toobad keeno, jaaniskii khaladaadkii lagayay lagu tirtiri lahaaba inoo